halkani waa TAR TV daawada ku soo dhawaada barnaamijkeena wax weydiin ogaal ka sheegne. Qodobada wariyaha waxa aan idinka hayna arreed waxa ugu dooroon Daacish iyo Taliban oo fooda isla galay aws iyo biyo ku noosha dabka caabuday ee Hinduuska oo amaala ku haysa muslimiinta gaar ahaan yuunta Tigray oo ka buuxsaday magaalada muhiimka tabiye xeeladaha Cabdi Qaadir Jirde oo sheegay in lacal laan halka dhigtay dal xadla leh Jamaica, Haiti iyo Venezuela oo looga baaqay Soomaaliland ku xigeenka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo mooro duugay wanbaraan u lahayn iyo reer Mali oo maratuur ah iyo Faransiiska oo ay ka taagan yihiin qiilana wiilana wararkaasi iyo warar kale oo dheeraad ah ayaan idinaynaa ku soo dhawaada barnaamijkeena. Gaar ahaan yuunta Tigray ayaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen magaalo muhiim ah iyada oo ay mid kale akaabiga u saaran yihiin sidaanu idin ku soo biniixinay wararkayagii kuwan ka horeeyay dagaalo la isku hilboobay oo birtu dhig ku qaaday ayaa ka soconaya gobolka Amaarada ee dalka Itoobiya. Wararkaas ka soo jirfanaya buuraha la isku galay ayaa sheegaya in gaar ahaan yuunta duurgaleenka ah ee TPLF ay barqadiisa ka mahoobiyeen magaalada Dazia ee gobolka Amaarada oo kaabiga u saaran deegaanka Kobolja oo aan waxba ka fogeyn magaalada madaxda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Magaaladan oo ahayd halbowlaha Amaarada iyo barta ay ku dhaantaan ayuu intii qaboonada ahayd sheegay afayeenka TPLF gataajo reeda inay calankooda sureen. Deegaankani ayaa Addis Ababa u jira hilaada 204 geedi waxayna ka dhigan tahay in laga garoonaaday huwantii xukuumadda Abiy Ahmed oromada iyo Amaarada oo wada jiray. Ciidamada Itoobiya ayaa dan isaga baydhay kana huleelay magaaladan kolkii ay xalay Shaac Cumar ku madoobaaday habeen isgalay ay qabsadeen fallaagada TPLF. Afayeenka TPLF gadaajo reeda ayaa isaguna sheegay inay ku sii jeedaan colka Tigray magaalo kale oo muhiim ah oo magaceeda la yiraahdo Kobolja, isagoo intaa ku daray inay guushi hanteen isla jeerkaasna ay hadda libin ku geeraarayaan. Kooxda Abiy Ahmed iyo gaasdhagoolayaashii Amaarada ayaan ilaa hadda laga wacal haynin halka ay jaan iyo cidhib dhigeen. Inkastoo dhowaanahan Abiy Ahmed waday weeraro dhanka sare ah iyo weliba duqeymahaba loo adeegsanayo oo lala beegsanayo goobaha ay Tigreegu dhabacanayaan, haddana waxaa muuqata in loo weydaartay dhinaca dhulka oo lagaga golroonaaday maadaama oo aanu burkaba bahal ka filan. Haddii ay Tigreegu ku guuleystaan baa la leeyahay inay soo jibaaxaan 204 geedi ee uga harsan Addis Ababa ama uga dhiman. Waxaa la saadaalinayaa in taasi noqon doonto dhammaadka xukunka wiilka oromada ah ee maarta nabadda haysta Abiy Ahmed. Iyaguna duulka reer galbeed ayaa hadda u muuqda kuwo sheedda ka eeganaya dogobyada ka qiiqaabaya Itoobiya iyagoo daba ambuulan fallaagada TPLF ay ku taageerayaan sida la sheegay bir iyo baaruud loo soo mariyo meelo daran iyo reer. Wararka dhaleexaqaadka ah ee nagaga soo diniinaya dhanka iyo daanbari iyo duulka Hindi la yidhi ayaa iyaguna sheegaya in Hinduuska looda caabuda maalintii shalay ay ku kaceen falal camaalaq ah oo ay ku doonayeen inay ku hor istaagaan inay salaada Jimcaha ogaan muslimiinta ku nool gobolka Gurgaano. Rabshado iyo gacanka hadal ay keeneen daandaansi ay Hinduusku ku kaceen ayaa keenay soona waldaamiyey in la gubo daasas, guryo iyo goobo kale oo labada dhanba xayiigtooda lahaayeen. Hinduuska xag jirka ah ayaa dhowr jeer waxa ay dhaar iyo tuxun ku mareen inaanay sinaba u dhici karin in muslimiinta gobolkaasi ku noolay ay u soo qoystaan tukashada salaada gadiidkii ee dharaarta Jimce. Rabshadahan shalay dhacay ayaa keenay in askartu shoogiga u keenay soo 7 qof oo loo haysto inay iyagu aabe u ahaayeen wixii dhacay, iyadoo laga dhursugayo sida garsoorku ka yeeli doono. Muslimiinta iyo loo-caabudka dalkaasi ku nool ayaa isla kadeednaa in dhowaale iyo waayadii u dambeeyey, waxaana arrinta dogobyo sii saaray. Baa la leeyahay kolkii uu talada qabtay xisbiga magaciisa la yidhi Bahritiya Janata oo ah xisbi ay lafta iyo ludkaba kaga jirto Muslim Nacayb iyo jirdiidnimo aan yarayni. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la sheegayaa in goobaha qaar muslimiinta lagu dirqiyay inay dib uga gurtaan isla jeerkaasna ka hayaamaan oo ka qaataan kabiya karin waxa ka taala tiyo goobaha ugu daran ee arrimahani ka aloosan yihiin uu ka mid yahay gobolka loo-caabudka Muruqa iyo tagooga ku haystaan ee Kashmiir, kaas oo ah sidoo kale xudunta dagaalada ka dhexoogan Hindiya, sidoo kalena ah boqcad ay isku hayaan dalalka Pakistan iyo Hindiya.
adina abuuraha toorobor magaalada jalaalabad ee dalka afghanistan iyo jiidaha ku meersan waxaa laga soo sheegayaa inay ka socoto diriir aan waxba la isu reeban oo u dhaxaysa kooxda calalka cad ee daliban iyo kooxda marada madow ee daacish dagaalka oo u badan kuwa gaadma ah oo fagtiisa hore ay lahaayeen duulka laga dayriyey carre eedeg ee daacish ayaa lagu wacaaltamayaa inay keeneen nabad darro baaxade oo dhulka ka jirta waxaa la sheegayaa in laagaha qararka iyo weliba qooraha deegaanadaasi laga helay meydad beryey oo aan la aasin halkoodina laga qaadin kuwaasoo siyaabo kala duwan u qarbaxay oo daalibaan sheegtay inay ahaayeen maryacala sida meydadka oo qaarkood mindi afdaran lagu kirkiray laguna gowracay qaarna midhcas lagu nabay ayay bitiyeen qolyaha wararka dabsadaa inay lafuhu dibadda yaallaan dhowr caanamaal waxaa kale oo la sheegayaa in dagaallo goosgoos ay ka socdaan meel aan tahan ka dheerayn magaalada jalaalabad inkastoo kooxda daalibaan iyadu ka dambaabto afghanistan waxaa haddana lafunguriga mari weyday una fadhiisatay ku noqotay kooxda daacish oo carre edegba u weyday mara iyo daaqad labadan kooxood ee kale ah daacish iyo daalibaan ayaa midba tan kale ku ganta kuna eedaysaa inay tahay gaalo aan dun miiqeed oo diina lahayn dhowaan ayuu madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda islaamiga ah ee iiraan sheegay in daacish tahay doonyaqaad iyo abbaan maraykanka uga dani ah bariga dhexe hase yeeshee weli kooxda daalibaan ma sheegin in daacish tahay ceeraryo maraykan dhinaca qaaradda afrika kumanaan ka mid ah dadka reer maali ayaa isu soo tubay barxadda magaalada bamako ee caasimadda magaalo madaxda dalka maali dadkan ayaa ka gadoosanaa joogitaanka faransiiska meesha dhigtay dheriga iyo dhiisha bateer iyo xilliyadii gumaysiga oo uu cawsanayay camuudda dalkaasi duulkan cadhaysan ee dhirifka iyo dhiraha leynayay ayaa ku dhawaaqayay howlaaro iyo halaysyo ka dhan ah dowladda afrika isa siisay ee faransiiska dadka bacadka isa soo tubay ayaa sheegay inaanay sinaba u aqbali doonin in gugan wixii ka dambeeya faransiisku ku sii nagaado ciidda dalka maali waxayna sheegeen inay kolkii horeba adyad ahayd inuu faransiisku yimaado dalkan oo uu hore duudka uga sii raran jiray kaasoo uu ka daldashay wixii ay hayeen mood iyo noolba sidoo kale waxay ku eedeeyeen inuu dalka cagaha u soo dhigay cadhooshadoo shaqaystayaal xantaaturuq ruushna ku jiro oo aan jidhnaxa iyo dubaaq dubaaxiya ku jirin waxay sheegeen inay kacdoonka sii wadi doonaan jeer oo faransiisku uu ka haylo urursado dalkaasi xukuumadda baris ayaa ciidamo badani ka joogan dalka maali kuwaasi oo uu sheegay inay diriir kula jiraan kooxo reer maaliya oo xagjir uu ku tilmaansaday uguna soo marmarsiiyoonayo inuu ka sii ceelhayo dalka maali bamako oo ka mid ahay dowladihii uu faransiisku addoonsaday qarnigii labaatanaad ayaa hadda u indha muuqata mid ka soo istaagtay dalkaasi lagana soo tigsiin waayay in baris iyo bamako ay sii wada hanaasiyaan dalka maali oo keliya ma aha ee guud ahaan waddamadii afrika ee u keenay isna faransiiska ayaa mar qura isla oogsaday iyagoo faransiiska ku tilmaamay gafane ku naaxay dhiigga iyo dheecaanka afrika oo welina ku sii dhigan sidoo kalena haddii la gaadhay xilligu ka goy lahaa dowladaha turkiga iyo deegaanyada shiinaha ayaa bilaabay inay xodxotaan waddamada ka soo firdhaday dhanka faransiiska waxaana la hilaadinayaa dhowr gu ee una soo haya in turkiga iyo ruushka u hari doonaan qaaradda guduudan dhinaca soomaaliya wararka haatufku ka soo dawinayo dhankaas iyo magaalada saaran xeebta badweynta hindiya ee xamar ayaa sheegayan wiilka ku magacaaban ra-iisul wasaare ku-xigeenka soomaaliya mahdi maxamed guuleed uu tuurta u ritay isuna cimaamaday wambar ay cido kale ku ataysnaayeen oo aanu ab iyo isiru lahayn kursigaasi oo sumadiisu ahayd 239 isla markaana xayiigtiisa ay lahaayeen beesha gaashaanbuure ciida gale ayaa lagu soo warramayaa inuu si ula kaca u qaatay mahdi guuleed ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha soomaaliya oo jif ahaan taxdhiga oosha ciise dhamal ee ciida gale oo aan qayb ka ahayn waxaana la wadaagin beeshan kursiga uu ka marooriyey ee gaashaanbuur ayaa la sheegayaa in xaalku marayo meel aan laga filayn mahdi guuleed oo kolkii hore hunguri kaga jiray inuu qaato kursiga 227 oo uu ku fadhiyo ninka la yidhaahdo jaamac askar ayaa la sheegay inuu ku dhici waayey taas balse uu istusay inuu gaashaanbuur mooraduugo maadaama xildhibaanka ku fadhiya kursigan la dhacay oo magiciisa la yidhi xuseen carab ciise oo xalay fiidkiisa soo taagay dhalooyinka wax laga himbiriirsado ayaa sheegay in waxa mahdi guuleed wadaa yahay xiniya taabad iyo wixii rag isku diri jiray wuxuu sheegay in haddii uu mahdi boobo kursigooda laga dheefi doono howl aan la mahadin iyo raas abaad xuseen carab ciise oo korkiisu aanu lahayn meel la saro ayaa ku goodiyey in ajali ku dhiman doonto haddii aan laga waantoobin boobka qaawan ee mahdi guuleed ku foogan yahay
maalinta isniinta ee nagu soo aadanaya la naawilaya inuu mahdi isku caanashubo kadib markuu dhoobdhoobay wax doorasho lagu sheegay oo isaga u xaglinaysa. isaguna dhinaca Soomaaliland tabiye xeeladlaha Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde oo u warramay dhalada Home Cable TV ayaa farta ku fiiqay sababaha iyo ujeedooyinkii ku kalifay sanada dejiyay inuu iska casilo kana tanaasulo wambarkii maqaarsaarka ahaa ee guddoomiyaha ku meelgaarka ah ee xisbiga Wadani. Jirde ayaa sheegay intaasi keentay maadaama oosha u haybaan taxdhiga isugu baxday dabato iyo qaansalay. Waa siduu hadalka u dhigay. wuxuu sheegay inuu waayay cid taageerta oo baritaarta waxna taarata moodiyo noolba. wuxuu sheegay in beeshiisa arabaanay qaadi karin dalka oo ay madaxweyne ka noqdaan dhow sababada awgeed. wuxuu sheegay inaanay iska furin oo iska faydin. wuxuu sheegay inaanay kashaaha lagu cabo haysan, taasina ay soo warwaashay inuu ragga reerahoodu maalka la daba guuraynayaan uga banaayo kalka ceelka. wuxuu sheegay in beeshiisa dherig usaabka kaga jiro oo aanay awoodin inay isaga la garab istaagaan hadday caanteena tahay, hadday dhexdalool tahay, hadday dhururi tahay, hadday gamba tahay, hadday sumuni tahay, iyo hadday boolo tahayba. ugu dambeyntii daawada gasiirada Saint Lucia ee dhacda kuna taala qaaradda fog ee Amerika ayaa la bitiyey inay ka hadashay halganka aqoonsi lagu baadi goobayo ee Soomaaliland iyo Taiwan ay ugu garbaduuban yihiin dalkan oo qayd la wadaaga jamhuuriyadda Venezuela, dalka Jamaica iyo dalka Haiti. sidoo kalena aan carreed laga ictiraafin ayaa sheegay inay lagama maarmaan tahay sidii ay isu garab istaagi lahaayeen intii itaalkooda ah guulaha guuraha iyo garab carrowga Taybey, Hargeysa iyo Castries ay ugu jiraan inay wambar ku yeeshaan qaabta looga taliyo waxa lagu sheego jimciyadda guud ee qaramada midoobay. ra-iisul wasaaraha gasiiradda Saint Louis oo magaciisa la yidhi Philip Dareere ayaa biniixiyay in saddexan dal ee Soomaaliland, Taiwan iyo Saint Lucia aanay cidna u daba fadhiisanayn inay dunida ku soo biiraan. wuxuuna intaa ku daray inay dadkoodu tala ku gaadheen goonisutaag, waxaana uu faray qaramada midoobay inaanay dhegaha ka furaysan khayradhaantooda ku aadan ee muddada dheer laga warwareegayay. ra-iisul wasaarahan oo qoraal dheer soo dhigay goga margoogta internetka ee uu ku leeyahay lana dhaho Twitter ayaa sheegay inuu usoo jeedinayo waa haddii dhego u daloolaan inay hoos u eegaan oo aanay ka gabangaabsan waxay ka doonayaan. wuxuu sheegay in Soomaaliland iyo Taiwan inay leeyihiin xiriir gaamuray oo xoogaystay, sidoo kalena xididaystay, balse ay hadda iyaguna waa dalka Saint Lucia u kabaylan doonaan inay xiriir diblomaasi la yeeshaan jamhuuriyadda ku taala geeska Afrika ee Soomaaliland. intaa waranay waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegne. waa Maxamed Aadan dirirtan iyo kulanti dambe nabadgelyo iyo nooli kulante.